kulan looga hadlayay sidii la isugu dhaafi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Zeyn Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo soo dirtay. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay sida la isugu dhaafi karo ciidanka qalabka sida ay kala duwan. Waxa uuna ka dhacay xarunta General Kaaye ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, taliyaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa fanaaniinta kale ee kooxaha Horseed, Heegan iyo Onkod, kuwaasi oo ka kala tirsan ciidanka booliska xoogga dalka iyo asluubta. Waxayna halkaasi ka qaadeen heese lagu ammaanayay ciidanka qalabka sida iyo lagu soo bandhigayay waxqabadka ciidanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska, wuxuuna akhriyay shuruuc uu sheegay in lagu midaynayo ciidanka qalabka sida in ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaana xasilinta caasimadda. Sidoo kale waxaa aad hoosta looga xariiqay isxushumaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda waqtiyada howlgallada iyo waqtiyada caadiyada. Ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. Qodobka toddobaad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona ee uu yahay ciidan qura oo ul iyo diirkeeda dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay mar walba fiirsadaan sharciyadooda ayna ku shaqeeyaan. In ciidanka qalabka sida uu yahay mid wada shaqeyna ka dhaxayso, isla markaasna waajib ka qaran saaran uu yahay inay sugaan ammaanka, isla markaasna ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta. Ciidamada qalabka sida oo isku jira waxay tilmaan u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliya. Waxaa saaran waajib ka weyn waajibka dadka muwaadiniinta caadiga saaran. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayay. Waxa uuna sheegay in ciidanka qalabka sida ay wanaagsan tahay in ay mar walba isgarab taagnaadaan. Marka ugu horreysa, waxaan idinkugu hambalyeynayaa horta inaad tallaabo hore u qaadeen oo ay halkan isugu yimaadeen dhammaan ama inta badan saraakiisha sarsare oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee amniga ee matala dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, inaad idinku isugu timaadaan, inaad tirtaan Khamiis walba idinkoo ka shiraaya sidii loo difaaci lahaa dalka, ummadda Soomaaliyeedna wax loogu qaban lahaa, idinkoo wadajir uga shaqaynaya arrimahaas. Waxaan rabaa marka hore horta inaan mahad ballaaran usoo jeediyo taliyayaasha iyo wasiirada ay arrinkaas khusayso. Waa shaqo fiican, waa dhiirigelinaynaa, waa idinkula dardaarmaynaa, waxaan idinka codsanayaa inaad sii dardargelisaan. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta General Kaaye ee magaalada Muqdisho.